السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هو كل ونعكسن ميلو الباجوك تاني يولي بسيك استوى نولا سعوتان كسو دوادا برامج كوبان وان وهل دونا هورار كي ودن بيه ودن كي ثوبية سيجارة قضب كان وحان ديرا دا وصار دونا برامج اللحريرا محابيستا حبسيقا قلدي هو لشيغيو إن إسكهوري ماد هالكاسي كدعا يقار ناكو دنتين كوكالة تنه أي كودا وعمين سيدا أي ورباهين تا ودن كي ثوبية جارهان ورقيس كي ثوبيان إنسايد او تبين ايو ان كستا هو دولدو هوركا كدوان اي كسو سارتاي هو يغونا اي شاگان ان هوركا اي ورباهين تو تبين ايسو اي سن وحبك جرين لكن لعضادا كدعضي اي حقيقة دا ايان هالكن اذين كسو قدبين دونا وحا كوحران حبسيقا قلدي محابيس فرابادن او ودن كي ثوبية اللوها استودن بيه كلادوان محابيس تاسي وحا اوبادن كوا سياسة دا اوحران سيدو كلتانا محابيس تا هالكا سيكو جرتا وحا كاميدا محابيس كسو جيدا ديغانا دا كلادوان ودن كي ثوبية غارهان كوي سياسة دا اللوحري اسبدل كي ودن كي ثوبية كدعي كدب دحيني هوري دولة ديغان كا سومالي دا عبدي محمود عمر يوه مسوليين كلاتو سومالي ايداد شعبابا هالكا سيواي كوحرينيه سيدو كلتانا ديغان كام حرادة إيا تكريغا إيا رمضة إنتبا محابيس أما سياسيين كسو جيدا أو سيابة كلدوان لو حريه أيا إياغونا كجرا حابسيقا قلدي وحاو كميديها قلدي حابسيقا سيمي حابسيادا وقوا وين سيدا وين لو إلاليو ما داما دادكا كحران أيهين داد مسوليين قاركو داي سومرين حلال كلدوان ودن كي ثوبية كسو قبطي سراكيل عيد مدى ملاتريغا هانجري إيا حبنا كلتو أيا كجر إنتا أينان هدبا وقلين سيداي وحودعان إيا وحا ميشا كجر إيا وراركا إي دولد إيا ورقيس كان سوو كلاسارين إيا وحي حالي تهال كاسي كدعي آنكو هرينو سيدا أدلو ودا سعوتين وحا جري ربطان أي سوو قد بيان كوحدة تي بي ألف إيا وليبادين عيا كلدوان اللحريري إن لفاسحو محابيستا سياسة دا أحران إيه كجر تحبسيادا وحاو حبسيغاني كميديا هاي كوا أي محابيستو دو كجران كوانا لغا سيداي إن مدعا أرهن تاسو حاكسو هرجيت سدي اسكونا خلاف سنا حزبيغا بي بي قار كميدا غارهان حبناها ديغان كامحارادا كسو جيدا او ديدانا إنجا بي أهام با أرهن تاس إيادا أعلا سامييو سباب تا يوغسو هرجيدين وحكا لما أهينا وحا اي ليهين دادكاني دنبيا اي اي كاقالين ودنكا سيدا سيدار تيد تي بي الف با لحو جينيا وحاي نقونا يان نمن اوود اسبدا اما با اي وحوال بيان لو يلين تي بي الف ما دامو دولة داي دقال لقالين دادكانا دنبيا داي قالين هلوغو قاد سيدو كالا تاوحا حسيد مودان دادكان كوحرن ان اي اوحرن يهين اريما سياسة دي تسالاهان عبد محمود عمرو كالا تاو مدحيني هرود ديغانك اي مسوليين كالا تاو يداد شعب سوماليو هالكاسي كوحرن waxaa jirta in ay u xiran yihiin 2018kii markii isbeddelku dhacay dhacdadii ka dhacday magaalada Jigjiga in ay u xiran yihiin ayaa dadku inta badan aaminsan yihiin marar kala duwan lagu celceliyo xitaa madaxda deegaanku ay sheegeen ay aysan u xirnayn dambiya ay ka galeen dadkooda iyo deegaankooda sidaasi darteed bay mar walba u diidayaan dhinacyadan amxaaradu in ay arintaas iyada ah ay dhacdo waxa kale oo dadka qaar kood ay leeyihiin dad kamid ah maxabiista halkan ku jira oo aan la doonaynin in ay soo baxaan ama la siidaayo maadaama dawladdu ay xubnahan qaar kood xitaa waraaqihiisa deynta ay u qortay ayaa waxa laga yaabaa in ay dadka qaar kood doonayaan meesha lagu khaarijiyo oo arintan ay tahay arin shirqool ah oo la isloog yahay oo guud oo dhinacyo kala duwani ay soo abaabuleen si kastaba ha ahaatee xabsigan oo kamida xabsiyada sida weyn loo ilaaliyo maxabiistaas aan hore idin ku soo sheegnay ee inta badan arrimaha siyaasadda ku eedaysana ay ku xiran yihiin ayaa waxa ka dhacay weerar weerarkaas sida la sheegay waxa uu ku bilowday qaar kamida maxabiista oo isku dayay in ay xabsiga ka baxsadaan inkasta oo ay jiraan dhaliilo kale oo loo soo jeedinayo laamaha amniga ee xabsigaasi laakiin xogaha ugu waaweyn waxay sheegayaan in ay dhacday arintani kadib markii ay isku dayeen maxabiis ku dhawaad 10 iyo dhowr ah in ka badan 10 maxbuus in ay xabsiga ka baxsadaan qaar ka mid ah maxabiista muddo dheer ku xiran oo kuwaasi oo qaar koodna ay xukuman yihiin kuwa kale tana xukuumada ku dhacay aysan ku qanacsanayn kuwa kale tana wali processkooda iyo nidaamkooda maxkamadeyntu uu socdo ayaa waxaa la sheegayaa in xabsigan oo magaalada Addis Ababa duuleedkeeda ku yaala inay ka baxsadeen waxa ay sheegaysaa ama ay sheegeen warbaahinta Ethiopian Inside oo ah wargeys afka amxaariga inta badan wax ku qora
waxay sheegeen inay ka wareysteen arintan goob joogayaal waxayna u cadeeyeen sida ay ugu sheegayaan in maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 11 ay isku day baxsi sameeyeen iyo inay xabsiga isaga baxaan maxaabiistaas waxay doonayeen inay derbiyada ka boodaan oo ay baxsadaan laakiin waxaa la sheegay qaar ka mid ah maxaabiistaasi inay dhaawacyo soo gaareen waxa kale oo jirta inay halkaas dhimasho ka dhalatay oo qaar ka mid ah maxaabiista waliba sida hadda la cadeeyay oo wargeyskan uu sheegayo hal maxbuus ama goob joogayaashu ay u sheegeen ayaa meesha ku geeriyooday waxa arintaasi ka biyadiiday oo ka soo horjeedsaday maamulka xabsiga iyo dhinacyo kala duwan oo sheegay inaysan waxba ka jirin dhaawaca iyo dhimashada la sheegay laakiin arinta baxsadku ay xaqiiqad tahay laakiin ma jirta bay dhahayn wax la xiriira isku day dil ama wax dil ah oo qof loo geystay ama la dhaawacay ma jiro ayay leeyihiin sidoo kale too warbaahinta waddanka Ethiopia ayaa waxay tibaaxaysaa in mid ka mid ah maxaabiista aan wali lahaynin meel uu jaan iyo cidba dhigay goob joogayaasha ayaa waxay sheegayaan in ay rasaastu saacado badan ka socotay gudaha xabsiga markii dambana dibadda la isoo soo baxay xitaa banaanada iyo wadooyinka ee xabsiga hortiisa ah ay rasaastu ka dhacaysay xabsigan horey baan idinku sheegnay dadka ku xiran ma u baahna faahfaahin iyo cadeyn iyo wixii kale to Cabdi Maxamuud Cumar baa kamid ah maxabiista ku jira waxa kamid saraakiil militariga wadanka Ethiopia kamid ah oo dawlad deegaanka Tigray ka soo jeeda siyaasiyiin dhinacyada kala duwan ee deegaanada ku jira oo xisbiga EPRDF saameyn ku lahaan jiray ayaa kamid ah laakiin Soomaalida qofka ugu saameynta badan ee kaga jira halkaas waa Cabdi Maxamuud Cumar waxaa jira dhalinyaro iyo masuuliyiin kale oo xitaa maamulka Cabdiilla soo shaqeeyay oo iyaguna xabsiga ku jira oo halkaas kula xiran si kastaba haatee arintani waxay khatar ku tahay maxabiista halkaas ku jirta xilli xaaladda waddanka Ethiopia ay marba waji hor la yeelanayso waxaana dhici karta dhinacyadii dhowrka bilood ee la soo dhaafay ka soo horjeeday inay maxabiista inay xabsiyada ka baxaan in ay arintan iyo kuwa kale oo la midaba abaabuli karaan si ay dadka ayna rabin in ay baxaan ay ama dhaawac ama khaarijin ama dhibaato halkaas loogu gaarsiiyo intii ay banaanka u soo bixi lahaayeen ma cadda arintani shaki ayaana laga muujinayaa si weyn oo ay leeyihiin dadka qaarkood fal qorsheysan way laakiin maamulka xabsigaasi waa u beeniyay dhammaan arrimahaas waxa ayna sheegeen in aysan waxba ka jirin arinta la xiriirta dhimashada iyo dhaawaca isku dayga maxabiistuna uu jiro laakiin arintii laga soo gabagabeeyay oo la dhameeyay lana xaliyay ayay iyagu sheegayaan haddaba maxabiisu Cabdi Maxamed Cumar kamid yahay oo dhowr bilood ka hor waraaqahooda fasaxa la diray oo ilaa hadda xabsigaasi lagu haysto ayaa waxaa dhici karta in haddii ay xaaladaha noocan ah soo laabtaan inay dhibaato ka soo gaari karto waana wax loo baahan yahay in arintaas iyada ah ay dawladda Ra'iisul Wasaaraha Abiy Axmed wax ka qabato waxaana jira soo jeedimo degdeg ah oo loo jeedinayo xukuumadda oo leeyahay isbeddel ha lagu sameeyo maamulka xabsiga iyo ilaalada arintaasna si dhaqso ah baaritaan ha loogu sameeyo hana loo kuur galo wixii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.